golaha wasiirada isku shandheyn lagu sameeyo waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dagaalka wajiga labaad gobolladan Mainland iyadana waa lagu heshiiyey. Maxaa loogu heshiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a waxay lahaayeen damujadiid annaga aan aadno meesha ma jirtaa la yidhi dagaalka meeshaasoo ah. Waxaa lagu heshiiyey in wejiga labaad dagaalka la galo statekan Mainland ayna hogaamiyaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe looga dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobena ay baydhabo ka degaan wejiga labaad keliya ay soo furaan iyada oo mahad salaad iyo fiqi iyo buqaari iyo tuugadii daba ordaysay Xasan Sheekh Maxamuud aanay shaqo ku lahayn, cag aan soo saari karin, aan tegi karin. Ama kuwa mucaaradka ah oo macnihii digli iyo mariflaannahay dhahay waxay tegi karaan haddii dagaalka ay ka qayb qaadanayaan, tuuto ay gashanayaan. Laakiin siyaasad iyo fowdo iyo doorasho iyo waxaasi ma jiraan. Sidaasaa lagu heshiiyey, ana wixii lagu heshiiyey aan kuu sheega dhusamareeb. Qodobka kale ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ugu adkaa wuxuu ahaa 1800 oo cunug ayaa la weysanaa oo biometric aan marin, ilmihii la xaday ee Uganda lagu shubay ee meesha lagu tababaray. Caruurtaasi iyaga ah ee ma arkaysa iyagoo xuquuqdooda meelba aan lagu sheegin ayaa la laayay. Liiskooda waa la soo qoray, 1800 bay noqdeen. Soomaali oo dhan isugu jira dir iyo daaro, digla oo mirifladan wadaag hawiye maayo maxaa. 1800 Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday in la baahiyo idaacadaha laga sheega si la mid ah sida ciidamadii hore loo lahay. Uu u diiday in sawiradooda lasoo dhejiyo wasaaradda gaashaandhigga ee isbitaalka xoogga. Wuxuu yidhi si hoose ayaa loo qancinayaa waalidiinta ay kasoo jeedaan caruurtaasi baabacday. Waxaa soo galaya niman iyagana lagu laayay ceel la helay, waad ogtiin waa lagu go-ay askarta caadiga marka laga reebo. Niman waxaa jira ku baabacay ceel la helay ayaan dhaweyd. Waa tii ma arkaysa jaamac markii la shirqoolayay danab qaybna ay hartay qaybna ay soo baxday. Wixii meesha ku haray iyo wixii isu yeertay isu habar wacday Dudubli iyo kuwa cayra cayrka markiiba 4 kaliya ka dhimatay. Markii la soo galay way baxeen baabuurta unbaa la duqeeyey, laakiin Dudubli 67 laga dilay waad ogtiin. 12 nolosha lagu kaxaystay, 3 gabdhood 2 waa la dilay, midna waxa weeye iyadoo dhaawaca shabaab kaxaysteen waa la qarinayaa. Gabadhaha la dilay waxaa ka mid a gabar la yidhaahdo Iimaan Elban oo ma arkaysa walaasheed hadda ka hor Almes Elman baa dhalay, lagu dilay xalane agteed airborka, iyadana sarkaalad bay ahayd, waa la dilay. Dhegabadan waa taqaanaa General dhegabadankii suraha u dhashay oo ma arkaysa macnihii habargidir ay ku dishay Hotel Suxufi aad ogtihiin, ayaa macnihi askarnimada soo geliyey Kanada waqooyiga Amerika ka timaaday. Gabadhaa iyadaa way dhimatay, waana la qarinayay. Marka kuwii meesha ku baaba'ayna ama sidaas u baaba'ayna iyaga nafsadooda meel lama saarin xaqooda, marka ciidan wuu baaba'ay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qodobka kale ee meesha ay ugu shireen waxa weeye, aniga tala ma hayo, dhaqaale ma hayo, wax ma hayo, dalkii Soomaaliya Qatar uu ku jiraa, Aadan Madoobe adduunyada aniga wax igama akhrisanayso, iyo Cabdi Xaashiyow xalane warqad u qora. Waxaa dhaadaan annagaa soo tashanayne ciidamadan degdega loo saaraayo iyo balaayadan degdega ahna laga yareeyo dhaxa, wax kale meesha ma yaalaan. Kadibna markii ma arkaysa shirkaasi uu soo dhammaaday, kamaradday kasoo muuqdeen waad u jeedeen. Ani maxaan kuu sheegay shalay? Ma ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi jilbihiisu ku ooyey? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Hadaa life kala socotay waa xaqiiqadaad u nooshahay. Way Xasan xalay hadalkiisa maxaa ka dareemaysa? Kow, muxuu ku bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka uu mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka runtii waxa ka dhacay waad u jeeday. Colaadaana u dhaxaysa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh inaad maanka gelisid waa taas. Laakiin dani waa seeto. Kamarada duu sidaa ka yiri qol markay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu u ooyey? Bay sawiro, adiga sawiro, keligaa sawiro. Horaan kuugu sheegay aniga meeshaan been lagama yaqaan reality.
qalada uu naga dhici karo duu dhac waa saxayna laakiin normally waxaan meeshan idin kugu soo gudbinayna waa xaqiiqada ku fadhiya hadaba dalka laba qatar uu ku jiraa laba qodob oo muhiim ah qof walba ay taabanayso ayaan ku sheegaya waxaan sheegayna iyagaaba sheegay senator dhegdheer iyo maxay dhahayn war haddii dagaalka aynan wada gelin haddaan macnihi dalag laga dhabaynin waxa weeye annagoo dhan waa nala shabinayaa mucaarad dambo dalkan xukumayana ma jiro ninka mucaarada uu xukumayow hadhee berri haddee xaggee xukumee hadalkaasoo hadal hore aan kugu sheega maha soo kuma dhihin farmaajo maxaad ula yaabaysaa dowladda dagaalka ay wadaa la taageera markuu leeyahy xasan sheekh mucaaradii muxaafida dagaalka la taageera maxaa ka keenay soomaali meel iskuma raacday aan ku dhahay waa ay fahmi weydeen way labada qodob aan kuu gelayaa marka haddaan kuu soo koobo casharkan waa ka dhareegsan tahay shuruudihii xasan sheekh la hor dhigay waxaasoo dhan waa ka dhareegsan tahay cali jayte waa tan uu yidhi haye dagaalka daacad lagama ahanaan u malaynaa haddii daacad laga yaha macnii formalka waan haysanaa laakiin dheeldheel bay wadaan waxay dheeldheel ku wadaan yacni mahad salaadaa meesha fadhiya war dheesha meeshaan taalla mahad salaadaa meesha fadhiya waxaana lagu leeyahay dagaalka aan dagaal shabaabaa la dagaalamayna waa beentood waa beentood waa riwaayad khiyaali waxaan jirin waxaan shaqayn hadha wey habar way salaan tukatay mahad salaadaa meesha fadhiya indhaha miriri ka siinaaya kamaradu waa u jeddaa markaasaa lagu leeyahay shabaabaan la dagaalamayna hay geelaa loo dhuumanayaa waa ku qarxina haddii kale imow haddaa imaan weyda dhimatay degdeg abaho inaan dhinta ma rabo noocaas wey xasan sheekha laydiin sheegay or wabeenshee ninkaa gacan uu ku jiraa uu dhiqaysan yahay labada qodobaa markaa dhaadhicinaya labada qodob waxaa soo dhaweeyay nin wariye ah ma xaqirayno laakiin siday tahay uma kala dhigdhigin geyla nimay dhahaan ayaa macnihii saray aniga oo kuu saafaya oona kuu saraaya oona kuu saafaaya wariyaasha soomaalida waa arkay waa la ii soo diray ninka ugu dhow oo macnihii barnaamijkaasi saray isagaa ugu dhow ma xaqiraayo aniga xaqiir maahay waa kaa daba geynaa labada qodob ee khatarta dalku wajahay waxaa weeye xasan sheekh maxamuud sagaal qodobaa la hor dhigay waxaa lagu yidhi sagaalkan qodob fusho waxaa naga qabsataa madax banaanida dalkaaga oo dhammaystiran waa qodob sagaalkaasi qodob waxay ku xiran tahay madax banaanidii dalkaa la yidhi naga gado adaa madaxweynaha maanu ahaa adaa fadhiya farmaajo bedele maanu ahaa naga gado macnaheedu waa maxay macnihii madax banaanidaada hel isku filnow haddaan kuu soo koobo dhaqaale military siyaasad kulli isku filnow annagana kor aan iska salaanno soomaaliya oo dowlad ah iyo caalamka meeshaasi khatar buu dalka ka wajahayaa soomaaliyow dal iyo dibad meeshaa rabta joog muxuu uga wajahayaa sagaalkaasi qodob mid uu xasan sheekh berri iyo maanta ka soo bixi karaa uma eka okay qodobkaasi meesha ku haya meeshaasi casharku adag yahay wiitee qodobkaasi markuu xagga ku xiran yahay nimankii haddana dhirbaaxo kale ay ku dhufteen xasan sheekh maxay tahay dhirbaaxada kale ay ku dhufteen waxay yidhaahdeen 3,000 oo ciidamada amisom ah ayaan saaraynaa oo weliba aan ka saaraynaa kuwii madaxtooyada waardiyeynayay baarlamaanka waardiyeyna meel xunay ka galeen maxay saas u leeyihiin karbaash waay adeelayaal dowladnimo uma socotaane n g o inaad dowladnimada ka dhigataanaad rabtaan annaga 16 sanaan idin ilaalinaynay idin biilaynay soo ma ahan wixiin iska dabooreeg dhaafay waay mooryaanimaa u socotaan ciidamadiyaalla waan idiin jeednaa soo ma ahan okay
horta meesha lagu madax tooyoyo